kulanti wanaagsan oo gacan daawadayaal halkani waa CBA ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Xuseen Caydiid ku soo dhawaa CBA. Bismillaahir Rahmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ku soo dhawaa walaalkay. Waa mahadsan tahay wareysigan waxaan diiradda ku saarnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhowaan sidaan ognahay madasha golaha wadatashiga qaran waxay ku heshiiyeen in muddo 45 cisho ah doorashada lagu soo gabagabeeyo. Ma aaminsan tahay in muddadaas doorashada lagu soo gabagabeyn karo? Waa aragnimada aan u leeyahay guddoomiyaha shirkii Nairobi 2002-2005 ma suurtagalayso in lagu soo dhammaystiro 45 cisho xildhibaanada iyo guddiyada khilaafka iyo nidaamka aan weerar u leeyahay Soomaalida 4.5 waa jiitan badan yahay. Marka uma jeedi inay arrintaas kusoo halismi karto 45 maalmood. Waaye, dowladda Mareykanka waxay soo saartay hanjabaado dhowr ah oo ay u jeedinayso madaxda Soomaaliya haddii aan doorashada waqtigaas lagu soo gabagabeyn. Marka maxaa is leedahay way dhici karaan haddii muddadaas doorashada lagu soo gabagabeyn waayo? Dabcan, dowladda Mareykanka waa dowlad heshiis kala gashay madaxda gobollada iyo madaxda dowladdan oo madaxweynaha u yahay Cabdulaan Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Maxamed Xuseen Roble ayaga mas-uul ka ah doorashada haddii 45 maalmood kusoo dhacdo iyo haddii kusoo dhici weyso heshiis ayaga kala galay, ayaga u eedoobahay. Marka xisaabtanka Mareykanka iyo ayaga waxay ku wada hadleen labadooday ka dhexaysaa, annaga Soomaali ahaan waxaan jecelnahay in maxaa la yiraahdaa waxa la siixayo waa aragnimada u leeyahay inay noqoto wax dadka ka yimid ee wax shaqsiyaadka inay noqon. Hanjabaadda waxay ku imaanay ayagiya booskii waa aragnimo la'aan darteed ayay lix ayagoo ah waxay isku dayeen inay doorashadii Soomaaliyan lix waa ka weynta arrin siiri wa. Marka khaladkaas waxaa galay madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba way ogyihiin inay mas-uuliyadda shacabka leeyahay. Marka lama handadeen ayaga haddeese aysan markii horeba dhihin annaga mas-uulka oo siixin. Waxaa la rabaa inay shacabka u daayaan sii shirka Nairobi mar walba annaga markaan hogaaminayna shacabka afhayeena u ahayn. Laakiin shacabka laga rabaa, odayaasha dhaqanka laga rabaa in ay soo saaraan nidaamkaas oo ma garanaysaa daah furan. Mareykanku wuxuu ku haystaa waa daah furnaan la'aanta waay. Marka daah furan doorashada haday ka dhigaan oo u daayaan qof kasta xildhibaana in dadkii uu ka yimid oo u dhashay ay soo doortaan sida ay ahayd ma garanaysaa halgamadii xaqudirirka Soomaaliya ka xoreeyay rejimka iyo sistemadii aan soo siixnay. Awood dadweynaha waxay ku imaan kartaa shacab hal iyo cod. Haddii hal iyo cod la waayay marka 4.5 17-18 September heshiiskii la galay iyo 25-tii maxaa la yiraahdaa 2021-ga iyo heshiiskii ugu dambeeyay hadda June iyo kii ugu dambeeyay kii afraad waay. Marka waxaan u arkaa in qaladaad badan jiro laakiin waxay iskugu soo ururee daahfurnaan. Haddii daahfurnaan suubiyaan way ka badbaadi karaan casaaradan Mareykanka oo haddii liisto oo aan suubina tallaabooyin ka qaadaa. Maxaa yeelay ayagaa dhaheen annaga waxaan suubina dhaqaalahana loo dhigo. Dhaqaalihii internationalka haddii farta ka saareen ayagana ay madaxa gashteen doorashada ilaa annaga qabanin. Shan madaxweyne iyo madaxweynaha gobolka Banaadir iyo warqadina siixeen niman siix laga hayo ayagii markaa isku dhacayaan. Marka anigu waxaan kula talin lahaa inay 45 maalmood markay soo dhowdahay inay dhahaan annaga waqti aan lagu daro. Waa maadsanta. Waxaa ka mid tahay musharaxiinta xilka madaxweynaha. Waxaana lagugu xagliyaa inaad saaxiib dhow la tahay madaxweyne Farmaajo isla markaana ka soo horjeedo xukunka ra'iisul wasaare Roble. Ma jiro arrinkaas? Maya, waxba kama jiro. Ra'iisul wasaare Roble ninkii ugu horreeyay oo erayshi hawshan adaa iska leh. Waxaana ku ogaa daliil ku ah kulankii ugu horreeyay markaan imid lixdii bishii maalin jimcaha bishii April 2021-ga waxaan la kulmay ra'iisul wasaare Roble. Waxaan iri doorashada ayadiga mas-uul u ah haloo madax banaanay shaqadiisa madaxweynahana Farmaajana waa iga yeelay arrintaas. Haatanna waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Roble aniga mucaarad kuma ihi, maxaa yeelay maba rumaysnayn nidaamkan mucaaradka. Waxaan rumaysnahay muxaafidnimo, dowladnimo ayaga maqan. Dowladnimo aniga way isu soo halgamay green line ka qaaday. Dhibaato badana loo soo maray, xabad joojin ayaan ka codsaday shirka awiya inaan dowladda xabad lagu dhufan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo markay isku dhaceen waxaan iri hala joojiyo dagaal ayaa lagu xalin wada hadal, teendhadaha lagu soco waa ka way aragsanaha, waa ka odayaan u ah
marka madama wasaaraha uu ka soo jeedo jiilka aniga mas'uuliyadda iga saaran in wasaaraha uu la shaqeeyo madaxweynaha madaxweynahan wasaaraha la shaqeeyo tafriiqan ogahay tafriiqii oo ka horreeyey waxaan ku weynay general ciidiid waxaan ku weynay dhib badan USC ku soo gaaro faragelin shisheeye intaba way imaanee marka oo tafriiq madaxweynaha wasaaraha ka dhaco marka soomaalida iyo wasaaraha iyo madaxweynaha saaxiibtinimadan la leeyahay labadoodaba waxaan jeclahay inay fahmaan abaaraha jirto waxaa jirto gogol soomaaliyeed in ka faa'iidaystaan ay jaceylka iyo maxabadda soomaaliya lasoo celiyo sidii madaxdii ka horreysay aniga ka mid ah ka shaqeeyay waddankan inaan villa soomaaliya 4 million iyo bar ku dhisno oo ilaalino dhulka soomaaliya 1 meter laga gadan muddadii 2006 aan wareejiyey dowladda cabdulaahi yuusuf ilaa muddadii USC 1 meter madaxdii horena ma gadan annagana ma gadan dhulka dowladda sidii aan wareejin marka waxaan ka codsanaynaa in ay isla shaqeeyaan madaxweynahana asagaa madaxweynaha ilaa madaxweyne kale laga doorto intaan ogahay dastuurka soomaaliya saas waay ra-iisul wasaarahana asagaa wakiil ka ah wada shaqayntoodana hal office waay madaxweyne iyo prime minister waxay isla yihiin nin la doortay iyo nin la magacaabo waay marka ra-iisul wasaaraha waa inuu la shaqeeyaa madaxweynaha madaxweynahana oo garab ku siiya kalena la taliyaa geyiga soomaaliya isagoo mas-uul ka ah qaabka u qurux badan ee awoodda dadweynaha lagu soo celin karo oo daahfuran doorasho lagu suubin karo marka marna labadooda ma naqabato waqtigan oo kale guurka ah inay la yidhaahdo waa khilaafsan yihiin arrintaas waxayna dhigaysaa low level inaga dhigaysaa hoose nooridiisa siyaasadeenna waana laga faa'iidaysanayaa middaasna waa mid hadda zeyli cali rabo in lagu qabsado middaas waa midda somaliland ma garanaysaa berbere lagu qabsanayo middaas waa midda waddanka lagu burburinayo diyaaradihii kenya ee garaacuse gado middaas waa midda waddamada dariska ay majaxaabinhayaan doorashada faragelin badan waxay ku timid waxaa laga faa'iidaysanayaa xoogaa khilaafka ka jiro oo nooc kastaba ha noqdo uu ku yimid waa la abuuro dibadda laga abuuro aniga waxaan rumaysanay marka arrintaas waxaa loogu imaan karaa inaan madaxweynaha usoo jiido ra-iisul wasaarahana aan usoo jiidno waxaana ka mid ahay guddiga oo dib heshiisiintaas ka shaqeynayo inaan ku guuleysanaan rajeynayna waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta muddada dheer kusoo jiray siyaasadda soomaaliya maxay tahay caqabada ugu weyn ee soomaaliya ay uga soo kaban la'dahay burburka ee dowlad xoog badan ay u hanan la'dah fargelinta shisheeye waay caqabada ugu weyn oo soomaaliya weligeed haysatay fargelinta shisheeyesena waxay adeegsanayaan laba qolo qolo qabyaalad wadata oo qabiil isticmaalaysa iyo qolo dan shaqsi wata danta guud muwaadinnima la yidhahdaa muwaadinnimo citizen ay dhahaan griiga ugu horreeya waxa iska xoreeyey idiot iyo tribal griigay qabsatay marka xadaaradda adduunka hadda taagan oo madaxweyne prime minister griigay ka timid waxay ka timid dowladda ingiriiska markii ay isku dhaceen marka urdiimeedyadii 400 sano oo vaticanka galay catholiga protestanka diin culimmada kristaanka iyo waxaa isku dhacay oo ahaa galadiyo tirka ahaa iyo dadka shacabka ahaa marka dastuur ay qorteen prime minister madaxweyne social contract ay suubsadeen qaarna boqortooyay qaateen sida ingiriiska camal prime minister ayaa hoos yimaado marka waxaan u gudbi karnaa annaga in aan geed hoostiis intaa fariisano social contract shacabka bulshada inta qeybood ay tahay culimaadiinka dhallinyarada haweenka aqoonyahanka diasborada intii la yimaado dastuur la qorto hal cod iyo vood la aado 16 bilood dowladda soo socoto ayaan ku baaqayaa in soomaali la galo arrintaasna u istaagno aana yareyno tafriiqa dhexdeenna aan iraanin qabyaaladda danta shaqsigana aan ka hormarnay danta guud waxaa jira isbedello waaweyn oo dunida ka dhacay si gaar ah geeska africa soomaaliya sidee bay dhanka wanaagsan uga faa'iidaysan kartaa isbedeladaas isbedelada ka dhacay waxaa ugu weyn post covid wax la yidhahdo maadaama covid ay awooddii adduunka hoos u dhigtay dowladihii waaweynaa oo rabay dowladihii kale inay qabsadaan awooddooda ay dhinantay ay ma garanaysaa in lagu faa'iidaysto covidka iyo dabiiciga awoodda dabiiciga oo dhulka hadda haysto oo cimilada iyo akhurzabannimada oo wax badan awooddii bini aadankii rabay inay wax un suubiyaan awooddooda waa la dhimay marka awooddaas inaan ka faa'iidaysano oo xag rabaani ah inaan ka shaqeyno sunnada rasuulka shareecada islaamka soomaaliya waxyaabahay ku degilaaday ka mid tahay madaxweyne adacadda ayaa soo dhigay mooshinka 2022 baarlamaanka ahaa labo waa maysa suubin 2020 waxay dhahay dimuqraasiyaan rabnaa waa diidan shareecada marka annaga saddex qodobba waa muhiim inaan suubinno number one culimaadiinka iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka saddexda madaxweyne inaan la fariisano internationalka dhahno annaga shareecada islaamka isku dhaqaynaa
dad waxaan nahay sunniyiin ah dad tanziilka Soomaaliya ka qayb qaadanaya nahay dad aqoon u leh xagga diinta nahay ee khilaaf diimeed ma nahaysto hal cod hal muslimna nahay ee waxaan nahay sunna wal jamaa ee shiica ma nahay waxaan rabnaa inaan suubsano ee sharciyada islaamka inay noqoto ee awooda ugu xoog badan oo Soomaaliya ay ku dagayso waayada ee sidii idinka awoodiina kristaanka aad dastuurka ugu suubsateen Tantevern Philadelphia Mareykanka evangelist waa ingiriiska waa protestant waa ee waxa way in waxay istaan diin ay ku dhisan tahay boqorada oo ah marka waxa la rabaa anaga teeni inaan shacab ahaan consensus suubino aqabada oo urdimeedkana inaan yareyno oo shabaabka iyo daacish iyo waxaan waxa iskala international waxay nagu soo kufiyeen waa 2006 ka hor ma jirin taariikhda Soomaaliya ma ku jiraan arintaas marka qaraxa iyo dhibka la wada waxay ku iimaaneen tafriiqa dhexdeena marka tafriiqa inaan yareyno gobolaysiga inaan yareyno dawladda dhexe dawladda ugu muhiimsan waa in la shaqeeyo oo la doorasho ku timaado in dastuuri aan noqono international kana aan u yarno dhahno anaga dhaqankeena iyo culimadeena iyo akhligeena lama taaban karo waxaan diyaar u nahay inaan cooperation kula suubino wixii aad shidaal iyo gaas iyo wixii waddankan dan ay ka leedahay annagoo garab siman ah Soomaalida oo wada tashi leh oo marjac leh in ay heshiis la galno waligeed ma is dhicin arintaasna waxaan laga rabaa inaan ka faa'iideysano muddadan diyaarana loo yahay gogoshan oo nabadda markay dhamaato dawladda soo baxdo inaan ma garanaysa aan hal cod iyo maxay leeyahay nama siinayaan fargelinta nagama joojinaya ilaa hal qof iyo cod qof kasto muwaadin Soomaali ah ee xilbankiisa inuu ka soo doorto deegaankiisa labada degmo oo Soomaaliya ay magaranaysa UN ka uu ku dhisay ee kontankii ilaa konton ee lixdankii xurriyadda lagu qaatay Soomaaliya waddanka Afrika wadamada aad u dhisan arrimaha gudaha ayaa nahay tuulo ilaa degmo meeyoradeena dhisanno inaan markaas halkaas ugu gudubno dad oo isxalin kara oo awoodooda iyo siyaasiintooda iyo shacabkooda maxamba ka dhaxayso oo tafriiqooda yar yahay oo khilaafkooda yar yahay rabaa wixii lagu xaliyo siyaasad taasna waxa daliil u ah anigoo 3 sano jiro si shacabka Soomaali odayaashooda kulli isoo wada raaceen Cabdullaahi Suugabiyo ugu dambeeyay kulligoodna u dhexlay Xuseen waa la aamini karaa markaas Soomaaliya waxay qabtaa siyaasiin iyo odayaal aad u macaan haddaad sida sax u baroj gareysid oo humble aad tahay aad u dhawaatid waa ku maqlahayaan siyaasiinta kale oo taariikhdan aan ka warqabin dhib badan laga soo maray magaalada xamar waa magaalada madaxda bilicdeed in la helo in golo deegaan loo suubiyo magaalada madaxda ay doorato waa mayor maaha madaxweyne inuu magacaabo gobernatore oo Muqdisho arintaas ma naqabato sidoo kale golo deegaan in loo suubiyo gobolada dhan in mayor laga soo doorto council sida Cabdullaahi Ciise uu qoray dokumentiga interna ku taala wasaaradda arrimaha gudaha nasiiba uu yeeshay 3 sano bar inaan ka soo shaqeeyo marka in laga faa'iideysto oo golaha deegaanka loo suubiyo hobyo golaha deegaanka cadaado golaha deegaanka dhuusumareeb golaha deegaanka degmo walba baladweyne ma garanaysaa halkaas golaha deegaanka baydhabo golaha deegaanka baraawe golaha deegaanka maxaa la yiraahdaa kismaayo golaha deegaanka garbaharre dibuushisiin la furo garbaharre iyo maxaa la yiraahdaa kismaayo johar iyo baladweyne maxaa la yiraahdaa odayaasha dhaqanka loo yeero dhaqaale la siiyo dawladda dhaqaalaha soo xarooda qayb kamid ah inay sida ma garanaysaa galmudug ay bilaawdo ugaas xasan oo ugaaska ugu xoog badan ah ugaasida 13 qabiil inay fariisiyaan deegaanka dhuusumareeb ay nabadeen ka shaqeeyaan waa nabadeentii dhan baa maqan marka arintaasna waxaa la rabaa in loogu dambeeyo odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka abaaraha sidoo kale in ma garanaysaa loo wada istaago sanadkan daraasadda sub-Sahara Afrika lagu suubiyay geeska Afrika waxa daba abaar daba dheer waa abaartaas marka shacabkii iyo xoolihii in loo gurmado waa beeraleydii loo gurmado waa in loo gurmado waa qaxootigii in ma garanaysaa dawladda ay u istaagto dhalinyarada aqoonyahanka haweenka sidii ma garanaysaa u badbaadsan lahayn dalkeena sidii dabaartii aan joogay 2004 marka intaas buuxinay gogoshan ayay ku xiran tahay marka waxaan ugu baaqayaa in ay yareeyaan madaxda ugu sarreysa dalka khilaafka taladana naga qaataan inay heshiiyaan in miidiyada la isku garaacayo la yareeyo oo tafriiqa dhalinayso xoogeed miidiyada ka socotaa marka in arrimahaas miidiyada naftigeeda waxay leedahay xuduudda Soomaaliya hadda waa laga ka baxday miidiyada in lagu soo celiyo maxaa yeelay hadii idinkii oo bareeski ah aad dadka isku soo feysaan miri wuxuu noqonaa in isku soo feysiin madaxdi marka arintaasna miidiyada waa arkay waa fiiriyay waa soo jeedinaya ama santa ugu dambeyntii su'aashayda ugu dambeysa
sida u aragtaa nidaamka federaalka ah haddii madaxweynaha Soomaaliya lagu doorto samaxaa ka bedeli lahayd? Nidaamka federaalka ah waa ka soo shaqeeyay 17 sano City West Covina oo Los Angeles County ka soo shaqeeyay. Nidaam aad u macaan waay. Waa nidaam oo musuqmaasuq yar yahay. Waa nidaam dhalin karo decentralization. Xayil kunkii hore wuxuu ka yimid nidaamka federaalka inaad fahantiin waay. Wuxuu ka yimid Cabdiqaasim Asiixay. Waxaa la yidhaahdaa kunkii sano oo gumeysiga Afrika magaalo madax un baa dhismaysa. Gobolladii waxba ma helin. Dhaqaalihii iyo canshuurtii gobollada, mineralska gobollada, 18 gobol waqtigaas Soomaaliya ahaa ama 6-8 gobol ee ahaan jirtay waqtigii hore, waxaa isla cunayay Muqdisho lagu cunayay. Lacagii waxaa lagu shubanayay sida Kenya, sida Nigeria, waxaa lagu shubayay Yurub madaxdii waqtigaas hoggaaminaysay colonialka. Si arrintaas u yaraato, musuqmaasuqna u yaraado, deegaan walbana waxbarashadii horumarkii ay helaan oo dadka aysa goboladooda intay kasoo tagaan magaalmada imaan wixii waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar ay deegaankooda ku helaan, halkaas waxaa dhalanaa deegaankii cid walba haddii xoolo dhaqato ay xoolo dhaqato, Soomaalida kulumaysato kulumaysato, beerley inay deegaankooda joogaan. Laakiin hadda xamar la isugu wadimi 3 milyan kore u dhaaftay awooddii marka waxaa keenayo oo xamar wax walba cunaysay kunkii hore. Marka kunkan cusub Kofi Annan ayaa waqtigaas ahaa UN-ka, annana si baan u yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ahaa South Africa iyo geyiga anaga Afrikaanana mar walba. Marka Afrika waxaa loo xilsaaray South Africa iyo Cameroon. Wasiiradii arrimaha gudaha oo wareejiyay awoodda magaalada madaxda interno waxaan ku wareejinay gobollada. Micnaheeda maaha laakiin gobollada inay ka hor yimaadaan dowladda dhexe iyo magaalada madaxda. Micnaheedu waxaa weeye horumarinta, waa qaybta horumarinta, qaybta bulshada, qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka, isbitaal waaweyn lagu dhiso gobollada, degmooyinka lagu dhiso, halkaas kheyraadka dalka la qaybsado si cadaalad ah, si aysa siyaasiin ku xiran ajnabiga dibadda ay magaalada madaxda kaliya dadka ku dhashay ayaa siyaasadii Soomaaliya qaybsan jiray madaxweynaha prime ministerka. Historigaas marka oo halganka aan soo galnay waxaan rabnaa inaan ka bixino oo qof walba degaan kastuu ka yimid inuu awood u yeesho inuu madaxweyne noqdo, inuu prime minister noqdo, inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, gabar iyo wiil. Arrintaas waxaan u gudbi karnaa in cadaaladii oo millennium goalka cusub oo 2005 aan kusoo siixay bishii November waxa ay israacnaa aniga iyo gobernatori Muqdisho waxaan kusoo siixnay Cameroon. Marka awooddaas waa la wareejiyey in laga faa'iideysto, marka in gobol walba deegaankeedii ay waxbarashadii, jaamacadihii, horumarintii, caafimaadkii, sarkaalnimadii, aqoonyahankii kulli in deegaamadii qolo walba meesheeda ay kasoo dhisato, markaas iyagoo Soomaali ah ay isgarab siistaan. Waa mahadsanta. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanayay Xuseen Maxamed Faarax Caydi. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysigan mid la mid ah.